kulanti waxaan daawadayaasheenna facebook-ga ku soo dhawaada kulan gaar ah oo madaxweyne farmaajo uu idinla yeeranayo oo su-aalihiina ku soo weydiinaysaan. waxaanu idinka ballan qaadnay in uu toos noqon doono. kulankan wuxuu noqonayaa mid sii duuban, balse su-aalihiina ayaynu madaxweynaha hordhigi doonaa. waa mahadsantahay inaad naga ogolaatay inaad dadka la hadasho. sidee dareemay inaad shacabka la hadasho si toos ayuu ku daawanaya su-aalahaana ay ka jawaabayaan? waa ku faraxsan. waxaan ka bilaabaynaa cabdigeesi oo ku sugan boorama. wuxuu leeyahay, madaxweyne farmaajo, waxaan weydiin lahaa maxaa idinkaga qorsheysay wadahadaladii somalilan, mise jirtaa inaad gudaha dalka ku heshiinaysaan? bismi illahi raxmaan raxiim. cabdigeesey, waa ku mahadsan yahay su-aashiisa qiimaha badan. soomaali runtii waa isu baahan tahay, waxaana dad waala ah. waxaan aaminsanahay inaan dib u bilaabayno ama dib usoo celinayno wadahadaladii labada maxaan ku rahdaa dhinac, si fiican inaan dib usoo celinayno annagoo runtii aaminsan inaan labadeena dhinacba aan naga tahay daacad, in dadkeenna aan mas-uulka ka nahay oo waalaha ah sidii aan mustaqbalkooda aan uga shaqayn lahayn. maxaa yeelay dalkan Soomaaliya waa dal runtii dadkiisu ay walaalo yihiin oo aan iswada leenahay oo waxba lagu kala duwanayn. kala maqnaanshaheennu waxay noo tahay runtii dib u dhac. waa taas dhallinyaradu ay badda kulligood ay maaragtay nafta ka raadinayaano. waxaan aaminsanahay haddii dalkaani uu isu yimaado oo dadka Soomaaliyeed oo waalaha ah ay maxaan ku rahdaa isu yimaadaan oo danahooda ka wada hadlaan oo u danayaan caruurtooda mustaqbalka iyo dadkooda u danayaan, iyo waxaan aaminsanahay in meel dhexe la isugu imaan karo oo aan aaminsanahay keeni kara isu dhawaasho. maxamed caalin oo jooga magaalada Bani Dhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer wuu ku salaamayaa. saddex su-aalood wuu ku weydiiyey, mid ka mid aan soo qaadan doonaa. wuxuu leeyahay, waxaan ognahay kooxda Shabaab inaad awood ku maquulin weydeen, marka wadahadal ma ku dayday? Shabaab waxaan siinay cafis dhowr jeer, waan ugu baaqnay inay hub ka dhigaan oo ay ka tagaan runtii waxa ay ku dhex jiraan oo xasuuqa iyo dhibaatada ay dhibaateynayaan ummadooda ay ka tanaasulaan. waana wadeenaa sidii aan ula hadli lahayn, sidaan usoo celin lahayn, maxaa yeelay waxaan aaminsannahay inay wiilasheena yihiin oo la khalday. waxaan aaminsanahay qoriga iyo xabadda inay ka fiican tahay dadkan dad caruurteena ah weeye inay iska dhigaan maxaan ku rahdaa hubka ay haystaan oo ay ku leynayaan ama ay ku xasuuqayaan dadkooda ama ay ku burnaan. hadday noo yimaadaan waxaan ugu baaqnay inaan siinayno hooy, inaan deganaasho iyo mustaqbal fiican aan siinayno hadduu ilaahay yidhaahdo. ugaas xasan bashiir saciid oo jooga gaalkacyo wuxuu ku weydiinayaa, maxaa kaaga qorshaysan qaraxyada markasta ka dhaca magaalada Muqdisho iyo dilalka qorshaysan ee loo geysto mas-uuliyiinta dowladda? waa ku mahadsan yahay ugaas xasan su-aashiisa. hawshaasi runtii muddo dheer ayaan ka shaqaynaynay. ilaahay wuxuu nagu guuleeyey markay ugu sahlan tahay saddexdii bilood lasoo dhaafay in baabuur qarxiya xamar aan ka ilaalinay. waxaan rajaynaynaa inaan sii adkeenno amniga dadkeenna, inaan sii adkeenno iyo magaalada Muqdisho, annagoo kaashanayna ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed wada shaqayntooda. cabdisalaam xuseen magaalada Muqdisho joogaa, wuxuu ku weydiinayaa, mudana madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan kala qaybsanaanta magaalada Muqdisho iyada oo dowladdu uun ay ka taliso laga bilaabo wadada Wadnaha ilaa ex control Balcad? bulshada ku nool ma haystaan wax adeeg dowladeed ah, xataa amni fiican. guddoomiyaasha degmooyinka ee goobahaas maxaad u sheegi lahayd? waxaan leeyahay, dowladdan hadda waxay jirtaa hal sano. waxyaabaha ay ballan qaaday waxaa ka mid ah inay gaarsiiso adeega shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. runtiina hadda waxaan galnay qaabkii, hadda waxaan galnay implementationkii ama dhaqangelintii wixii aan qorsheynaynay sanadkii hadda ahaa. hadduu eebba yidhaahdo waxaan gaarsiinaynaa adeega
bulshada sida uu dhaqsiyaha badan haddii noqoto iskuullo waxbarasho khaasatan farsamooyinka iyo technology-ga oo free lagu dhigto haddii noqoto rugagii caafimaadka haddii noqoto iyo haddii noqoto biyo caafimaad ah iyo jidadka inaan dib u dhisno amnigana si fiican soo celin laakiin iyada nafteeda waxa loo baahan yahay shacabka soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan hawshaas ayna bixiyaan canshuuraha canshuuraha shacabka hadday bixiyaan waxaan aaminsanahay in waxyaabo badan oo aan hadda awooddeeda aanan lahayn oo laga yaabo inaan u hoos fadhino ama aan u daba fadhino dowlado shisheeye inay naga kabaan inaan ka maarmi karno haddii shacabku ay iyagu qayb ka noqdaan bixinta canshuuraadka waagaag xidig maxamed suureeye oo jooga minneapolis waxa uu leeyahay madaxweynaha waxaan weydiinayaa iibista cabdikariin qalbeed agax muxuu madaxweynuhu ka og yahay su-aashaasi runtii waa su-aal muhiim ah waxaan ognahay in baarlamaanka soomaaliyeed golaha shacabku ay arrintaas ay ku sameeyeen debate ay aada uga hadleen ay ka soo saareen documentation ayna u codeeyeen maxaa yeelay iyagu waxa weeye waa hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta markay codeeyeenna waxay gaareen go-aan waxaan aaminsanahay go-aankaas inuu yahay kama dambeysa maxamed amiin oo jarmalka jooga wuxuu leeyahay madaxweynaha waa salaamayaa waxa uu ku weydiinayaa waa maxay caqabadaha hortaagan ciidan midaysan oo soomaaliyeed oo hal meel ka ama qaata caqabadahaasi waxaan bilownay inaan ka shaqeyno ciidanka inaan isku dhafno oo aan isu keenno oo aan tababar cusub gelinno oo aan siino agabkii u baahan yihiin waxaan bilownay inaan siino mushaharaadka oo hadda intii aan xukuumaddaani jirtay ama dowladdaani jirtay aan bixinay ciidamada annaga budgetkeena miisaaniyaddeenna maxaan ku yidhaahdaa qaybta ka ah taasna waxay keenaysaa intaas in ciidamadaasi ay noqdaan ciidamo taya leh si ay uga hortagaan al-shabaab cabdiraxmaan warsame cilmi muqdisho joogaa wuxuu ku weydiinayaa dhowr su-aal balse waxaan ka soo qaadanaynaa waxa uu leeyahay madaxweynuhu markii uu kambeynka ku jiray waxa uu ballan qaaday in aysan jiri doonin waddo xiran waddooyinka magaalada muqdisho ka hadlaya maxaa ku dhacay cabdikariin waxaan leeyahay dowladdu dadaal waxay ugu jirtaa inay ilaaliso ammaanka magaalada muqdisho ilaahay baa nafta ilaaliya inaan xaqiijinno dadka soomaaliyeed ee magaalada ka shaqaysta inay xaafadooda ugu noqdaan si nabad ah marka in la kala doorto xoogaa yaroo dhib ah iyo jidxirnaasho iyo in la kala doorto qarax joogto ah insha allah haduu ilahi irahdo iyada naftigeeda waa ka gudbaynaa waxaanan xaqiijinaynaa in magaaladu isku furanto ammaankeedana uu kusoo noqdo haduu eebba yirahdo maxamed khaliif waxa uu oo joogaa maraykanka waxa uu ku leeyahay firfircooniyaa ka muuqatay inta aadan madaxweyne noqonin xaggee ka baxday madaxweynaha iyo prime ministerku waxay kala leeyihiin laba door laba rool iyay kala leeyihiin roolka prime ministerku waa ninka hawsha xukuumadda iyo shaqada iyo fulinta iska leh meesha madaxweynaha laga rabo inuu lahaado visionka korna ka fiiriyo xaaladda sidee tahay uuna ka odayay hawsha marka waxaan aaminsanahay inaan keenay ra-iisul wasaare wanaagsan oo shaqadiisa ka adag sida hadda aan arkana inuu in ay hayaan xukuumadda hawl wanaagsan aada amaansan tahay waqtigaad waa kaaga maanta cilmeynaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha b b c da ay su-aalaha kusoo weydiiyeen oo aada fursadda siisayna iyagana sidoo kale mahadooda waan kusoo gaarsiinaynaa aada amaansan waa mahadsantahay daawadayaal aada ayaad ugu mahadsan tihiin la socoshada barnaamijkan waxaad dib uga daawan doontaan ama aad ka daawan kartaan barta facebook-ka ay b b c soomaaliya ku leedahay waan idinkaga mahad celinaynaa la socoshada war fiican waay duwacan daawadayaasheenna facebook-ga kusoo dhawaada kulan gaara kulanti wacan daawadayaasheenna facebook-ga kusoo dhawaada kulan gaar ah oo madaxweyne farmaajo uu idinla yeelanayo oo su-aalihiina kusoo weydiinaysaan waxaanu idinka ballan qaadnay in uu toos noqon doono kulankan wuxuu noqonayaa mid sii duuban balse su-aalihiina ayaynu madaxweynaha hor dhigi doonaa waa mahadsantahay inaad naga ogolaatay inaad dadka la hadasho waa dhowahay
sidee dareemay inaad shacabka la hadasho si toos ah ayuu ku daawanaya su-aalahaana ay ka jawaabayaan? Waa ku faraxsan. Waxaan ka bilaabaynaa cabdigeesi oo ku sugan Burma. Wuxuu leeyahay, madaxweyne Farmaajo, waxaan weydiin lahaa maxaa idinkaga qorshaysan wadahadaladii Somaliland, mise jirtaa inaad gudaha dalka ku heshiinaysaan? بسم الله الرحمن الرحيم عبد الجيسي وكمات سينيهي سؤال شيسا قيمها بدن ان صومالي فنتي واي صباح انتهي وحنا قد والاه وحنا امسنا هاي ان دب او بلاب انو اما دب او سوعلن انو وضح دلدي ان لبدا محان كورا هذا دنع ان صفعا ان دب او سوعلن انو انو فنتي امسن ان لبدا دنع با ان نغت هاي داعت in dadkeena aan mas-uulka ka nahay oo waalaha ah sidii aan mustaqbalkooda aan uga shaqayn lahayn, maxaa yeelay dalkan Soomaaliya waa dal runtii dadkiisu ay walaalo yihiin oo aan iswada leenahay oo waxba lagu kala duwanayn. Kala maqnaashaheennu waxay noo tahay runtii dib u dhac. Waa taas dhallinyaradu ay badda kulligood ay maaragtay nafta ka raadinayaano. waxaan aaminsanahay haddii dalkaani uu isu yimaado oo dadka Soomaaliyeed oo waalaha ah ay maxaan ku rahdaa isu yimaadaan oo danahooda ka wada hadlaan oo u danayaan caruurtooda mustaqbalka iyo dadkooda u danayaan. Iyo waxaan aaminsanahay in meel dhexe la isugu imaan karo oo aan aaminsanahay keeni kara isu dhawaasho. Maxamed Caalin oo jooga magaalada Bani Dhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer wuu ku salaamayaa. Saddex su-aalood wuu ku weydiiyey, mid ka mid aan soo qaadan doonaa. Wuxuu leeyahay, waxaan ognahay kooxda Shabaab inaad awood ku maquulin weydeen, marka wadahadal ma ku dayday? Shabaab waxaan siinay cafis dhowr jeer oo aan ugu baaqnay inay hub ka dhigaan oo ay ka tagaan runtii waxa ay ku dhex jiraan oo xasuuqa iyo dhibaatada ay dhibaateynaya ummadooda ay ka tanaasulaan. Waana wadeenaa sidii aan ula hadli lahayn, sidaan usoo celin lahayn, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay inay wiilasheena yihiin oo la khalday. Waxaan aaminsanahay qoriga iyo xabadda inay ka fiican tahay dadkan dad caruurteena ah weeye inay iska dhigaan maxaan ku raahdaa hubka ay haystaan oo ay ku leenayaan ama ay ku xasuuqayaan dadkooda ama ay ku burnayaan hantidooda dadkooda ay ku burnayaan. Hadday noo yimaadaan waxaan ugu baaqnay inaan siinayno hooy, inaan deganaasho iyo mustaqbal fiicanaan siinayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugaas Xasan Bashiir Saciid oo jooga Gaalkacyo wuxuu ku weydiinayaa maxaa kaaga qorshaysan qaraxyada markasta ka dhaca magaalada Muqdisho iyo dilalka qorshaysan ee loo geysto mas-uuliyiinta dowladda? Waa ku mahadsan yahay Ugaas Xasan su-aashiisa. Hawshaasi runtii muddo dheer ayaan ka shaqaynaynay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey markay ugu sahlan tahay saddexdii bilood la soo dhaafay in baabuur qarxiya xamar aan ka ilaalinay. Waxaan rajaynaynaa inaan sii adkeenno amniga dadkeenna, inaan sii adkeenno iyo magaalada Muqdisho, annagoo kaashanayna ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed wada shaqayntooda. Cabdisalaam Xuseen magaalada Muqdisho joogaa wuxuu ku weydiinayaa mudana madaxweyne maxaa kaaga qorshaysan kala qaybsanaanta magaalada Muqdisho iyada oo dowladdu uun ay ka taliso laga bilaabo wadada Wadnaha ilaa X control Balcad. Bulshada ku nool ma haystaan wax adeeg dowladeed ah, xitaa amni fiican guddoomiyaasha degmooyinka goobahaas maxaad u sheegi? Waxaan leeyahay dowladdan hadda waxay jirtaa hal sano. Waxyaabaha ay ballan qaaday waxaa ka mid ah inay gaarsiiso adeega shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtiina hadda waxaan galnay qaabkii, hadda waxaan galnay implementationkii ama dhaqangelintii wixii aan qorsheynaynay sanadkii hadda ahaa. Hadduu eebba yiraahdo waxaan gaarsiinaynaa adeega bulshada sida ugu dhaqsiyaha badan, hadday noqoto iskuullo waxbarasho khaasatan farsamooyinka iyo technology-ga oo free lagu dhigto, hadday noqoto rugagii caafimaadka, hadday noqoto iyo hadday noqoto biyo caafimaad ah iyo jidadka inaan dib u dhisno, amniga inaan si fiican soo celin. Laakiin iyada nafteeda waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed
إن قيب كن قدان هاوشاس أين بحيان عنشورها عنشورها شعب كده بحيان وحن أمسنا هاي إن وحياة بدن وأن حد أودي ده عن اللحين قال لقي يا بنا أوهوس فدنا ما أن أودا وفر إنه دولة شيء شيء إن نيا كبان إن كبار مكرنا هدي شعبكم أي يجو قيب كن قدان بحنت عنشوراتك وهذا حدك محمد سوري أو جوجا من يابس وحوليها مدحوينها وحميدين يا بليست عبد الكريم قلب الأجح محمد مدحوينه كأبيه سؤال شاسي فوتي وسؤال مهمة وحن أجنا هاي إن بارلمانك صوماليات قلها شعبك أي أرنتاس أي كوسا ميين دبيت أي أدو غحلين أي كسو صارين دوكومنتيشن أي نوع عضيين حيالي يو وحوي وهيد وصر شرع دجنت مركي عضيين وحي قارين قوان حنا أمسانها قوان كاسونو يها كما دمبيس محمد أمين أو جرمك الجوغة وحليها مرحبنا وسلامي وحوكو ويديني وام حي عقبلها هرتاقا إذا مدايسا أو صوماليات أو حل ميك أمكات إن عقبلها سي وحن بلاوني إنا كشقي أنه عيدا كينا سكو نفلو وان سوكي أنه وأن تبر عصب قلنا وأن سينو أجبك أبهينهم وحن بلاون إن سينو مشاهراتك وهذا أنت أن حكومة داني جرتي أما دول داني جرتي أم بحني إذا ماذا أنا يبجت كنا ميزانية دينا محن كورة هذا قب تكاه تحسن وحكينا سأن تحس إن إذا ماذا سي أي نقدان إذا ما تجله سي وقهر تكان على شباب عبد الرحمن ورسم علمي مقدش وجوجا وحكوا يدينا يا دور سؤال بس وحن كسر قاضنا هنا وحولي يعني مدحوينه مركي وكبين كوجري وحوبلن قاضي إن أي سجل دوني وضحرة ودوين كما قالوا من شو كان الله ما حكوا له عبد الكريم وحن الله يهاي دولة الددال وحوج بتاع إن أي إلى لسه أمان كما قالوا مقدشة إلهي بعد نفط إلى عليه إن حقيقة إنه dadka Soomaaliyeed ee magaalada ka shaqeysta inay xafadooda ugu noqdaan si nabad ah marka in la kala doorto xogaa yar oo dhib ah iyo jid xirnaasho iyo in la kala doorto qarax joogta ah insha Allah hadu Ilaahay raad iyada naftigeeda waa ka gudbayna waxaanan xaqiijinaynaa in magaalada isku furanto amaankeeda uu ku soo noqdo hadu ay biiraha Maxamed Khalif waxa uu kul oo jooga مراكنك وح وكلية في الفرعونية كان مقتدي أنت عادل مدحوينا نقول حقك بحر مدحوينا هي برامج سرقو وح كلية لبده لب رول يكليه رول كبرامج سرقو وانك حوشة حكومة هي الشقة هي فلنت إسكاله ماشي مدحوينا على جربه إنه لهذا فيشنك كورنا كفيري حالة سيدتاي ونو كأضي حوش مركو حن أمسنا هاي إيران كاني رئيس وزراء ونكسن وشقيدي سكادك سيد حد عن أركانه إنه إن أي حيان حكومة ده حول ونكسن هذا ما سيد هاي وقت كذا كان ما عندنا لجستياش يضاعياش بي بي سي ليش على بسوم بيجي وعند فرصة السينا يلا نسيب الكلام هذا وانكسر قرصينا هذا ما سيد أبغى سنت داود يا هذا يا وما سنتين لسخشة دا برامج كان واحد دبوا داود دونتان أما كذا من كرتان برتا فيسبوك بي بي سي سمعت كل هذا هاي ما نتكلم هذا إحنا على سخشة ورفع أول كل انتوا عن داود يا شيلنا فيسبوك كسر هذا كل جارة ومدحوين فرماجو وإن الله يرانا يو سؤاليه نكسو من الدين إسان وحنو إن كبالا قادنا إن أو توسن خلطونا كلا كم وحونا غنى يعني تسيدو بل سؤاليه نأيينو مدحوينا هور إلي دورنا وما سنفع إنا ملو غلاتي إن عددك لها رشو عدوه سيداد ريما إن شعبك لها رشو ستوس عيو كل دورنا سؤالها من الكتبه بيان وكفر حصل وما سنفع وحن كبالا بينا عبد الجيسي وكسو قد بورما وعليه مدحوين فرماجو وحن ويدين لها محا إني كاقا قرشي سنبو ده هذا الذي سومالي لان ميسا جرتا إنا دقودها دالكا بوهيشي نيسان
بسم الله الرحمن الرحيم عبد الجيسي وكمات سينيهي سؤال شيسا قيمة بدن أن صومالي فنتي واي صباح انتهي وحنا قد والاه وحنا أمسنا هاي إلى أن دبقوا بلابنو أما دبقوا سوعلني إنو وضح دلدي لبضى محام كورا هذا لنع إن سفعا إلى أن دبقوا سوعلني إنو أنه فنتي أمسن إلى أن لبضى لنع بأن نغت هاي داعت إن تتكنا المسؤول كنا هاي ووالاها أه سيدي عن مستقبل كورا أنا وقاش قيل لهين محايا لي دل كان صوماليا ودل رنتي دد كيسو أي ولاليهين أو عن سوادلين هاي أو محبه لو كل دولين كلام بقنا شيء إنه وحي نوتا هاي رنتي تبو دع واتاس لن يردو أي بدأ كل قد مارتي نفت كرها دينا يانو waxaan aaminsanahay hadii dalkaani uu soo yimaado oo dadka Soomaaliyeed oo walaha ah ay waxaan ku raadsan soo yimaadaan oo danahooda ka wada hadlaan oo u daneeyaan carruurtooda mustaqbalka iyo dadkooda u daneeyaan iyo waxaan aaminsanahay in meel dhexe la soo yimaan karo oo aan aaminsanahay keeni kara soo dhawaasho محمد عالم أو جوجا مقالة بلدي كتر سن قبل كتوك دير وكسلام يا سدح سؤال وكويدي مت كم من عشاق على دونا وحولي هاي وحن أقولنا هاي كوحدة شباب إن أود كم بقولي ويدين مركا وهذا هذا المقدار شباب وحن سيني عفيس لورجر وانو باغني إني هوب كديغان oo ay ka tagaan runtii waxa ay ku dhex jiraan oo xasuuqa iyo dhibaatada ay dhibaateen umadooda ay ka tanaasulaan waan wadeena sidii aan wala hadli lahayn sidaan u soo celin lahayn maxay yeelan waxaan aaminsanahay inay wiilasheena yihiin oo la khalday waxaan aaminsanahay qoriga iyo xabada inay ka fiican tahay dadkan dad arurteena weeye inay iska dhigaan maxaa ku raahdaa hubka ay haystaan oo ay ku leenayaan ama ay ku xasuuqayaan dadkooda ama ay ku burnaayaan hantidooda dadkooda ay ku burnaayaan haddii noo yimaadaan waxaan ugu baaqnay inaan siinayno hooy inaan deganaasho iyo mustaqbal fiican aan siinayno haduu Ilaahay raahan ugaas Xasan Bashiir Saciid oo jooga Gaalkacyo وكما تسيني هاي وقاس حسن سؤال شيسا حوشاسي كنتي مددر ايان كشقينيني الهي وحنو قوليي مركا او سهلانتا سلحي بلد الاسوار دعفي ان بابور سقرحي حمر عن كا الاليني وحن رجينينا انا سيئت كانو امنيقة داد كان انا سيئت كانو ايان مقالة المقدشة انا وكاشان انا ايضا مدى غالب كسيدة ايو قد اهان شعب كسوماليا وضا شقين توضا عبد السلام حسين مقالة مقدشو جوا وكويدين يا مدن مدح وين محاكا يقر شيسا كلا قيب سنانتا مقالة مقدشو يضع دولة دقون اي كتل يسولا قبل لعبه وضد وضنها الى اكس كنترول بلعب بلشد كنول ما هيستان وح اديك دولة ديدا حتى امني في عن بدون ياشد الموينك قوبهاس محاكو شيني waxaan leeyahay dawladdan hadda waxay jirtaa hal sano waxyaabaha ay ballan qaaday waxa kamid ah inay gaarsiiso adeega shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan runtiina hadda waxaan galnay qaabkii hadda waxaan galnay implementationkii ama dhaqangelintii wixii aan qorsheynay sanadkii hadda ahaa haduu eebay yiraahdo waxaan gaarsiinaynaa adeega bulshada sida ugu dhaqsiyaha badan haddii noqoto iskuulo waxbarasho khaasatan farsamooyinka iyo technology-ga oo free lagu dhigto haddii noqoto rugagii caafimaadka haddii noqoto iyo haddii noqoto biyo caafimaad ah iyo jidadka inaan dib u dhisno amniga aan si fiican soo celin laakiin iyada nafteeda wax loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan hawshaas ayna bixiyaan canshuuraha shacabka haday bixiyaan waxaan aaminsanahay in waxyaabo badan oo aan hadda awoodeeda aan lahayn oo laga yaabo inaan u hoos fadhino ama aan u daba fadhino dawladda shisheeye inay naga kabaan inaan ka baarmi karno haddii shacabku ay iyagu qayb ka noqdaan bixinta canshuuraadka
وهذا حدك محمد سوريه او جوجا من يابلس وحوليها مدحوينها وحمودين يا بيست عبد الكريم قلب الاجح محمد مدحوينه كأبيه. سؤال شاسي فوتي وسؤال مهمة وحن أجن هاي إن بارلمانك صوماليات قلها شعبكو أرنتاس إيه كوسا ميان دبيت أي أدو غحلين أي كسو صارين دوكومنتيشن أي نقوع ديان حيا لي يو وحوي وهيدو أوسر رسا أي شرع دجنت مركي عديان وحي قارين قوان حن أمسانها قوان كاس إنو يحكم دمبيس محمد أمين أو جرمك الجولة وعليها من الحناء والسلام يا وحلك ويدين يا ومحي عقبلها هرتاجا إلى المدايسة أو صوماليات أو حل ملك أمكات إن عقبلها سي وحن بلاون إن كشق إنه عيدا كنا نسكت نفنه وأن سوك إنه وأن تبر عصب قلنه وأن سينه أجب كي أبهينهم وحن بلاون إن سينه مشاهراتك وهذا أنت أن حكومة داني جرتي أما دور داني جرتي أم بحني إذا ماذا أنا يبجت كنا ميزانية دينا محن كورة هذا قب تكا تحسن وحكينا سأن تحس إن إذا ماذا سي أي نقدان إذا ما تجله سي وقهر تكان الشباب عبد الرحمن ورسم علمي مقدش وجوده وحكوا يدينا دور سؤال بس وحن كسر قادم هنا وحوليه ان مدحوينه مركي وكبين كو جيري وح وبلن قاداي ان اي سن جيري دونين ودخره ودوين دي مغارده من شو كان الله ما حكوا دا عبد الكريم وحن ليه هي دولدو دادال وحي وجرتا ان اي الاليسو امانك مغارده مقدشه الهي با نفته الاليه ان ان حقيجنو ددك سومالييد مغالده كشقيستا ان اي حافظو او نوقدان سي نبدا مركا ان لا كلا دورتو خوغا يرو ديبا ديب اه iyo jid xirnaasho iyo in la kala doorto qarax joogta ah in sha Allah hadu la ilaahay iyada naftigeeda waa ka gudbeyna waxaanan xaqiijinaynaa in magaalada isku furanto amaankeedu uu ku soo noqdo hadu ay biiraha Maxamed Khalif waxa uu ku jooga Mareykanka waxa uu ku leeyahay firfircoonida ka muuqatay inta aan madaxweyne noqon xaqiiqda madaxweynaha iyo barnaamijsku waxay kala leeyihiin laba door laba rool iyo kala leeyihiin roolka barnaamijsku waa ninka hawsha xukuumadda iyo shaqada iyo fulinta iska leh meesha madaxweynaha laga rabo inuu lahaado visionka korna ka fiiriyo xaaladda sidee tahay uuna ka odayay hawsha marka waxaan aaminsanahay inaan keenay ra'iisul wasaare wanaagsan oo shaqadiisa ka adag sida hadda aan arkana inuu in ay hayaan xukuumadda hawl wanaagsan aad ama si tahay waqtigaa waxa kaga maanta imeela dhegeystayaasha iyo daawadayaasha BBC ee su'aalaha ku soo weydiiyey oo aad fursada siisayna iyagana sidoo kale mahadooda waan ku soo gaarsiineyna aad ama si tahay waabaasanta daawadayaal aad ayaad ugu mahadsan tihiin la socoshada barnaamijkan waxaad dib uga daawan doontaan ama aad ka daawan kartaan barta Facebook ee BBC Soomaali ku leedahay waan idinkaga mahadcelinayaa su'aashaada war fiican.